arriyada heer kala ma beriga waa heesi raba haye bardihii ku yil isha bay dhabo intuu buniya baar baxay aleemu ballaartiin baxar saaf la moodyey ma maqli jirteen waraa in gordaana hasina weedama gaada jiri warreer bay dhabobeen ha ka sheegin baxar ma saafaane warma bay dhabo jannay baa ka wadiin arriyadaha warkayga dhex gelina dowladii arbacay waa tii arbacadi bay dhabo tagtay haye berigo qamaysa waa ku maqan tahay berriyo jimcaha heesay qadoonta allaa og arbaa allah na gaarsiiyo war dawladdu calaamasaarka lafta garan bay adeeg buuq badnidina arya calaamasaarka lama bariya ka badan socda mega badana maraakiib ma lagu geeyay hooy calaan maahi wax la saaro koostadii shabeelaha ka dhaxay kabiisa waay war maayo waad waaranta waa ubaxniyo war maayo waa shaalsar waa la yaab warkiinuna waxa uu og yahay dadkii waareer saan wiiligeed waqooyi koofuro wiira dadkii waareer saan wiiligeed waqooyi koofuro wiira haye war adeer waqooyi waa waqooyi koofurte waa koofurteedii adeer goranta isku saarin waxa isku qasbin war maahane waa wareersantiin dawladdaani arbacay doorata arbacay caleema saarta arbacay safarta arbacana waa timaada warnamiya u taara taruu aan daga haydana war ana gorada u ma haydana maysiin lahaa gudoomiyaha baarlamaanka maday mursal bayda wajnaay ma diisaydi afka furuday hadali haye maxaad mursal xaw yirihe war aydiyana ahadiiskan iska dhaad dartoy doogkiida in doonka dartoy may erey dadki degan deegaanada koonfur galbeed may baan baahanyeen dib u heshiisin rasmi waari haya haya oo aad u la jeedo war dadka koonfur galbeed haday u baahiyi dib u heshiisin maxaadaradii shaqanyaabi hadigaysana oo ahayd cafi walaalka aanu ku wana qaataan war labada golee baarlamaanka waxay u baahan yihiin dib u heshiisin iyo inay safiyaan illaa safiya ma xume mooshinkiyan geedka laga geey karay war adeer Soomaaliland marnaba mooshinkiina kuma qancsana war doogii shimbiraariir goobti aan ku weelayna dhimaatrado oo dhagin sidana ma yaw gudoomiyihi maday mursal hayreed madii intaas ayaga dambe heesa ka dhawi may erey dalku koonfur galbeed iyo nay degan shay diintiyo furgaan ee waldaneeyaw dawli imbaahanaayeen waldaneeyaw dawli imbaahanaayeen waldaneeyaw dawli imbaahanaayeen yaga dhawi gamadi gamadi warnimaya madaxweynuhu ma heesina waxa uu yiri khilaafkii maamul gowladada iyo dawladda dhexe uu soo dhamaanaya weligood ha diriireen waa duur walaal ah iyo darsi saaxiib inkastoo isdilayaan markay kula daran tahay wuxuun baa isugu daran diiqan go'in iyo dun hoosta isugu xiran kan ka dayrinayo hadda farin xaqiiqada hooy lama galle wixii rabtiin ma sheegaysiin shabaab ii keen amay daris naqdeen ulkaa duulo ma haas ugtago dadko didilooyaan war madaxweyne farmaajo madaxweynaha kenya uhuru kenyatta oo qadka taleefanka kula hadlay wuuna u tacsiyay aryaadaha madaxweynaha iyo kenya xaw ka haleeya oo uga tacsiyayha isagu wuxuu yiri nin waa hore gabyo aanan hilmaamayni lama huba hal foofdaa inay caawa soo hoyane annaguna si hooseysa baan u hindisoonaaye la iskuma hallayn kara jawigu haatan suu yahay markay laba hagaagtaba mid baa lala hog seegaaye markaasay balaayaha kisaa hawsha gabigeede dadka iyaga maryaa la huwiyaa halaqa buuxaya markaasuu had iyo goor shacbiga arun ka hora in kan dagan ee war madiidaha nagadaayan lama hubo inay soo hooyahayaan war ha nagadaayan wal huba aryaadaha waxa la yiri lamadaan bari badan luguma dabaalad malayna laga ma soo helin oo lamaba aadin ma dabaylihiya ku kacsan moogi ma wax kala dadan ma aqaan saa wax u jiraan waa yaabe hooy lama galle maroodi iyo muuda cadmaayad mooyaa ku jiraan maqlino isku aadin maaha war baryahan badda waxaa ka degaaya la yiri lixdan iyo sideed gaari oo gawaarida gaashaaman ah oo dawladda qadar dawladda soomaaliya ugu deeqday war waxaad sheegaysaan maaha badda waxaa la yiri tahriib lama ogola warnimada waxaa idin weydiiyey qadar ma booskii maaladkay gashay aryaadhaha haddii qadar timid ama sacuudi
حناقه ورقدر يا سعودي بنونه وعيار ربان ورنما وحا ليري من مركان بلميناك كلا نغا بخليا ما اوكتاي وحما بيرسنه وا بدلنا باوي لا وين ابدلان وشيري بو كتشوتي صحيحي كوي هورنا ديبا لو ايغيابو ورقدر مدحوينها الصومالي للمصبيحي و هو صحيح قا رفسيو ديب لوغ ما نقدو ايي اي مكره و هان درابي دولتي هوسه ور مغالده بلدوينه دولت كده على شباب waxay ku hartay min kamida ay ergada xilbanaan soo dooratay oo hadana lagu is ugu tagay oo garsoor u doontay hooy oday ma ahayn waxay keenay xirtay ciyaalka oo ciyaalsiyo ciyaalka xaafad iska kuwa oo shakisay way imaah inay weerareen ay xirtay keenay kuwa kalena oo jiriyoysa war waxaad ogtiin lama arkay ninka xilkiisa lagu qabsaday waa gudoomiyaha ururka sawirada war saas ma ameel nismaa ka soo dhaatirku hooy lama go'd la wadooyinkii xirteena in la furo u baahan war adar ictiraafku in yar buu soo jiraa wariya war wanaagsan sheega amanna kala wada arima bilal warka wanaagsan marka hore war ilmihi la talsa war ilmaada riyalow walaalka afi waa bari aada war adar arto naga tagadin afi meenay adduunyi aqradin ihtiraaf lay waydiyaas ari ha guur amhaniga waxayna samarka war hadana naafine nu kala wadniyo war ilaahay ka cabsada ilaahay ka cabsada qararacda naga la tag wariya qabta ninka qabta baa meel barakeysan dege.